وعن وعان او واناكسان داوضو ميل كاستي وا كا جوكتان ومركلا يو حبين تيني فاقدا دا وحانا كوسو قادان دونا قدبا حساسيا واي كامي ديهين داقا لادا لغوها يو كوح دا الشباب وصوب وصو بحا يحري دادا ايلا لي ديهين ما مرقو بلا ديادا قاب كان لوغو سو تاريبيو خوبكا اي اي دكا كو قرحيان دا قالها اي كوسو قادان دونا maamulka somalilan habka ay ula dhaqmaan kooxda al-shabaab sirdoonka soomaaliya iyo weliba c i a da mareykanka oo daawadayaal iskaashanaya ayaa helaya xoogo fara badan oo ku saabsan habka maamulada waa puntland iyo maamulka somalilan ay ula dhaqmaan sida ay u soo dusiyaan ayaan ku qaada dhigi doonaa xubinta koobaad qodobka labaad daawadayaal waxaan ku qaadaa dhigi doonaa afar iyo toban ka tirsan kooxda al-shabaab oo ah ajaanibtii ka garab dagaalamaya kooxda al-shabaab oo ka gudubay deegaanada puntland waa gaar ahaan xeebahaasi puntland oo ay dowladaasi maamulka puntland أي ديل حوغان أي كو قادة تسيدي لو لها رقاسي وحوغاها لهيلا إيه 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 أي سي أي ده مريكن كأي دولة فدرال كأي سومالي أو اسكاشان أي سردون أي تلماما يان إن أفري يتمان كاسي لغا قادة لعاق آدو فربادان غرغرطون عروسونا أو دحماري وحاكا لون داو ديال قدب كو قدن بيا أم قادن دونا كوحدة الشباب أيها تم وحا أي دلبانا يان يعني in ay la galaan dowladda federaalk ee soomaaliya heshiis maadaama dagaalo xoogan maalmihii ugu dambeysay uu kaga socday shabeelada dhexe iyo qaar ka mida gobollada hiiraan oo maalmihii ugu dambeysa laga sifeeyey waa qodobo xasaasi ah dadka qaar ayaa laga yaabaa inay qodobadani fudaydsadaan oo ay u arkaan wax aan ku dacadeneyno dad gaar aan dan ula leenahay laakiin waxaana waxa weyaan warbixino xog ah oo naga soo gaahay dowlada federaalkee soomaaliya iyo weliba arimo iyo weliba dad amniyaada u shaeeya daawadayaal sii shaargareeya asxaabtiinana la wadaaga waxaanu jecel lahay guud ahaanba ummada soomaaliyeed meel walbao ay joogaan in ay ku noolaadaan nabad barwaaqo iyo horumar wey qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisobadan daawadayaal waxaaaan ka wareysan doonaa falanqeeyaha weyn ninka lagu magacaaba gooni oo kasoo jeeda jamhuurada dalkaasi soomaalia ayaa magaranaysaa si weyn ula socda waana siyaasi caana oo magaranasaka faalodo arimahaasikusoodhawogoni

al lagu sii dhowyahay waa al maalin kadambeys al-shabab cariir ay sii galayan marka waxaan isweydiinay qaabka ay al-shabaab hubka ku helaan qaabka ula mucaamilaan puntland iyo somalilan hadaan ku hormarno somalilan waaaleya degaanka berbero oo xeeb leh oo deked leh ayaa waa kasoo dego wax walba ashaba ubaahdaan waxayna kala mucaamilaan rag saraakiila oo weliba ahabaabka la shaqeeyo una qaabilsan muusebiixi cabdi qaabka aabaab ula mucaamil lahayn marka heshiiska lagalo waa in muusebiixi the bilwalba oo asaga akoonkiisa ku dhacday lacag saddex miliyiin ah uusan shaqo ku lahayn wix berbere uga soo degaya shabaab wax all wixiy uga rabay ka soo degsanayaan qofkay rabaynay kadhoofsanayaan qofkay rabayna ka so degsanayaan marka heshiis ayay ku galeen taas waxaa kaloo a heshiis ku jiro in somaliland uusan qarax ka dhici karin haddii somalilan qarax uu ka dhaco heshiiskaas wuu burburay marka waxyaabo badana lagu heshiiyey dhankaas puntland haddaa aragtidna hadda ayadana sidoo kalea heshis ay kula jirtaa boosaaso waa tii rag ganacsataa lagu soo daray oo reer boosaaso ah oo marayan kusoo dara ragga oo saare cunuqabateynta marka heshiis weyn ayagana ka dhexeeyo ganacsatada iyo saraakiisha ayaa ayagana waxay ka dhoofiyaan boosaaso dad fara badan oo al-shabaab ah haddana waxaa la leeyahay rag ayaa hadda meesha ka dhoofay nikler axmedo e eh, goniyow eh, arintan xogaha eh, ugu badan waxaa soo bandhigay si adeed maraykanka iyo laanta sirdoonka ee eh, dalkaasi soomaaliya ee eh, lagu magacaabo nisa waxa til ay tilmaamayaan ama xogaha ugu badan ay tilmaamayaan in somalilan ay si dadban ula tacaamusho oo ah

horta axmed dekeda waxay ku leeyihin meel ayaga u gaar ah oo rag gooni ay qaabilsan yihiin meeshaas qof kale wax kalema soo degi karo qof kalena waxba kama dhoofsan karo marka waa meel gooni a loo sameeyey meeshaas dadkaay kala soo degaan habeenkii laga soo dejiyaa dhulkay soo marsiyaan meesha rabana lagu keena haddam waal qabsadgar waaa la qabtay gaari shidaal iyoiyo wado qalabka mar wa lagu qarxiyo oo baaruudd wax qarxiso aa la qabta magala muqdisho loosoo wada waxaa lagu qabtay beledweyne meel u dhow oo waxay soo geli rabeen dhankaas hiiran inta soo galaan muqdishola keeno muqdisho shidaal laaan maa ka jirto

hadda afar iy tobanka qof ilaa koo iyo toban qofooda laga dhoofiyey dekeda boosaaso xalay afar saaci bar habeenimo dani ayaa loo sheegay wal dadkaasa meesha kadhoofinn waa koo iyo toban nin oo shabaab ah oo weliba saraakiil ajaanib ku jirto oo intooda badan ajaanib a laakiin madow iyo caddaan isku jiraan iyo carab waxay dheheen yaman ay u socdaan maadaama xaalka soomaaliya oo adkaaday in wiii mudug joogay dhankan mudug iyo hiiran wjooganiba kuwa jubooyindhimdhankoodajiraamarka waa l meesha laga dhoofin rabaa waxayna u socdaan yoman n waxaa la waacay deni waa loo sheegay arrinttaas waa la yidhi nimankan lacagna way bixinayaan swuxuu yidh haday socdaan naga baxayaan lacagta noog qaada sina daaya marka awaa iska heshiis ummadda way ku wereerinajawareer lau jira a-abaab hadaysan ummaddu la soconin oo ira hasoanthn walasoo ajarlaa somalila dsa aaba wa ka ogen arax akdsababtmudiosabatrgdao hargys wlgeed qargdemwddadkasomaed wax badan ogyihiin xiriiro badanaa jiro dhaqaalo fara badanaa ku baxo marka a-sabaab dal iyo dibadbaaalataageer dhibaatadaugu badan

oo daawadayaal sida aan hordhaca ku sheegnayba maraykanka iyo hay-ada nisaa xooga fara badan oo ay soo bandhigeen oo bogahooda ay ku daabaceen ayaa inta badanidinla faaidi oorwaxaa jira in madaxweynaha soomaaliya uu u kacitami doono dalkaas eritrea oo ilaayo ciidam shan kun koru dhaafaya ay ku sugan yihiin dalkaasi oo mudo afar sanaa ay gooniga kusugan yihiin ujeedka madaxweynaha haatan ku aadayadalkaasi iyo waxa uu ka qabanayo

horta n axmedo dagaalka lagula jira al-shabaab waa mid adag al-shabaabkana culeys fara badan ay dareemayaan mar mar ka dambeysana waxaa way cala calkoodaas ka soo baxay cali maxamuud raage oo xalay la hadlay n warbaahintooda andalus lagu magacaabo oo shabaabka ayaa wuxuu sheegay in dowladda soomaaliya qaabka heshiiska ay dadka ula heshiinayso loo baahan ya inay soo bandhigto tada kale wuxuu dhahay anaga qabiilaadka soomaaliyeed inaan ka raaligeli ama aladdnaga tabaka rsmaadam a mamed aasmaeia in ka dhabeey marka arkaa calaacalaca aad weyn marka maadaam calaca w wanala hehiiy aa rabna oo wada hadaalgamr ida lala hadla waa noocee qaabkee loola gelaya maaa wadanka lagu hogaamin doonaa waxyaabaaasdadiswydiina

ممنوع إن شاء الله يبقى هي مجال أو متوسوم على هي الحمد لله في الله الحمد لله <applause> مركب أنا واحدهن مرجع ما هليني هدي حرير ربتت أما هذا ربت الدول إنه دول هذا الشيء <applause> أي إذا سيدع محسن ده رأي أم سيد المقترب هكوا عافسه أم حبسه هكوا رديحه ما هكودش لكن أنا وح أو سيد شخصي إنه لسه حرير كرت مركب على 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 wuxuuna rabaa in dowladda federaalk soomaliya uu kusoo biiro waxaa kaloo la sheega wararka i maadgartasg rabo dwlada somaa in kusoo biiraan maadaama hadda laga saaray ajaanibta gobolka mudug joogtay ay ka dhoofeen boosaaso hadda wax so haray soomaalidiio saraakiishood ay yihiin iyo ciidamadii la socday waxaydiyay wadahadal dwlaa la galaan xaaladana saas lagu qaboojiyo amedo inkastoo xashi maxamuud uusan waxba ogoleyn oodhahayumad somayeed toan toddoba sana dina barys wdadaaaanwaiddaaiasmdmdaamainsuuragal tahay amedo آد يا آد بو مهد سيهي كاسي وحو أها داو ديال قوني أو أفرنقية وين أو كفالو دا أرهماها كونفورتا سوماليا يهو لبا برتماها وحان داو ديال كسو قادن الشباب